maanta waxaan joognaa berbera oo aan isugu yeernay mishinada Soomaaliland ay ku leedahay dunyada si aan ugu furno seminaar ama tababar ay ku mateli karaan dalkeenna. Tababarkan waxaan ugu yeernay professoro dunyada caanka ah si ay u baraan safiiradeena ama dadka nagu matala dibadda inay message kaliya qaadaan messagekaasoo la shaqayn doono message ka imanaya wasaaradda arrimaha dibadda ah, iyagana lagu bari doono halkan guidelineska casriga ah oo loogu talagalay in aan noqdo mid khaas u ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka horese madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda magaalada Berbera oo si qiimo leh noo soo dhoweysay. Waxa aan aad ugu mahadnaqayaa oo kale shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee hawshan isku soo dabaritay. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay la furo tababarkan oo kale, waana mid loo baahnaa in qof walba uu hadduu joogo Norway, hadduu joogo Sweden, hadduu joogo France, hadduu joogo Africa, meeshu doonaha jooge, qof walba uu message-ka uu dunyada u tabinaya oo noqdo mid keliya oo ah itiraafraadiska dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa dalkeennu sanfaray dadka ina matala ama safarada ina matala uu yahay dad adduunyada u furan. Waxa ay hawshoodu tahay inay dal walba la xidhiidhaan, mid kaliya aanay ka reebin. Waxaa kaloo message-ka ugu weyneen gudbiyey u ahaa in xafiis meel ka furan oo aan community-ga ku xidhnayn, inaan waxba dalkan u tirahayn, maadaama ay community-gu yahay kuwa codeeya, community-gu uu yahay kuwa banaanbaxa, community-gu uu yahay kuwa tacliinta iyo dhaqaalaha dalku soo celiya. Marka mishinada waxaan faray inay toos ugu xidhnaadaan community-ga. Community empowerment-ku waad garanaysaan wuxuu yahay amba wuxuu taray. Example wanaagsan waxay noo ah UK, marka community-gu dhaqaaqo runtii wax celiya ma jirto. Waynu arkayseen maalmihii ugu dambeysay dalkeenna waftiyada kasoo qulqulayay, taasina waxay tusaysaa in adduunyadii maalinba maalinta dambeysa kusoo toosayso dalkeenna khayraadkiisa, dadkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo soo dhoweynta wanaagsan ee dalkeennu uu iyo dadkeenna ay u fidiyaan dadkeenna soo booqda ee noo yimaada. Waxaynu haynaa oo kale incentive aad iyo aad u muhiima oo shirkadaha dibadda ka yimaada ee doonaya dalkeenna inay maalgashadaan, hadday noqoto cashuur, hadday noqoto inay dhaqaaluhooda dalka la bixi karaan, dhammaantood incentive aad u wanaagsan oo shirkadaha dunyadu ay ka heli doonaan iyo cadaalad aad u wanaagsan. Intaas runtii shirkaygu dooranaa, kana wuxuu ahaa mishinkii ajandahaygii ugu horreeyay, ugu muhiimsanaa markii aan xafiiskan madaxweynuhu ii doortay. Waxaana ku daray markaasi inaan daacadnimo ku shaqeeyo iyo wadaninimo patriotism ku shaqeeyo waqtina aanu iga lumin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.